عيب بيكون تاي مركا قرن كان بجمهوريه سومالين انو كقيب قالوا سيدي دعو قاش انتو يستاغو بالي راهو ان انت انا دي سي دي مدحوينها مانديد نو ما هيستو ان ودا هادلا سوماليا ودي لا فرو ميد حوغايا ابابلكي واخ لي راهو الشيخ سليمان انو الشيخ كدايبن ولا لها ورباهنتي ايا وخي شق و تغي مهرنا و تغيو وين اوغناهايو دو كان مدحويني مهركا كقيب قالايا ان انت بخيناي دورشه مدحتويو دحد مويانا ميد كلو دلكن كدحايسا هورتا ما جيرتو ورورادا rag qaar badan baan ognahay oo soo shaqeeya gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka wacdo telefishinka CBM maanta si gaar ah ugu warramayay ayaa ka hadlay xaaladaha adag oo uu sheegay inay waqti xadirkani ka taagan yihiin dalka iyo safarkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi uu dhawaan ku tagay dalka Djibouti kullay xaaladda dalku weyn ka wada dhareysanay halkay marayso iyadoo dalku dhaqaale ahaan taagan yahay oo dadku Soomaaliland ku nool dhamaantood dhaqaale xumo la ciiriirayaan nidaamkii dawladnimada u taagan yahay buuqa iyo dhibaatada doorashada ka dhalatayna aan wali xal loo helin oo 9 bilood ay marayso madaxweynaha maanta joogana laga kari laayahay doorashadii madaxtooyada qabo uu ku meereysanay doorasho urroon xiligeedina gaadin dooneyeen in waqtigii dheedkan halka ku rido horta shacabiga Soomaaliland iyo dhamaan taageerayaasha isbahaysiga waxaan u sheegayaa doorasho madaxtooyo dhacdo mooyaana mid kale dalkan ka dhacaysa horta ma jirto kuwa Muuse guuldeeya iyo kuwa beenta u sheega iyo kuwa ognahay ururada rag qaar badan baan ognahay Muuse shaqeeya ninkii maanta doorasho madaxtooyo ka hadla ee dhahada doorasho madaxtooyo la qaban maayo ururada ka tirsan waxaan u arkaynaa horena ugu arkaynay inay doorashada madaxtooyada ay doonayaan meesheena ka saaraan muusana u shaqeynaya marka dhamaan taageerayaasha isbahaysiga waxaan u sheegaynaa doorasho madaxtooyo dhacdo mooyaane tu kala dalkan ka dhacaysa ma jirto sanduuq deegan deegaanada Soomaaliland oo lageynayaana dhamaan marka hore mucaaradku iyo runtii waxay ku waafaqeen shirki baashi garxajisa ka qabsatay burco inay deegaamada aan la geynin doorasho ay leeyihiin laakiin waxaan u sheegaynaa doorasho toos oo urro ka dhacaysa dalkan ma jirto doorasho madaxtooyin ba ka dhacaysa saasaan u sheegaynaa isbahaysiga iyo dhamaan shacabiga Soomaaliland oo dhan inta markan taa doorashada kaga gudbo iyadoo dalka xaaladiisa iyo dhibka ka taagan aan ognahay oo xaaladu halka marayso mid xogayaha abaabulkay wax la yiraahdo sheekh Saleeban anuu sheekha ka daayabno la warbaahintee ayaa wuxuu shaq u tagay meherna uu tagayo weyn ognahay oo dawa ka madaxweynihii meherka ka qayb galay inanta bixinayay madaxweynuhu daceeb bay ku tahay waa 5 sano way dhamaadeen laakiin deweli uu joogayo ila madaxweynaha bedelo doorasho uu qabto uu joogaya laakiin titlekiisi de 5 sano dadku doortay way dhamaatay cid oo mandate imka dawo haystaan ma jirto laakiin de maamuuskii wali dadka uu huwan yahay ceeb ay ku tahay marka qarankan ba jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ka qayb galo sidii dacu qaasho intuu istaago meel idhaahdo in anta aanay idisiyay anagu waxaan u aragnaa ceeb baan u aragnaa titlekii de madaxweynaha muddadiisu dhamaatay kullay de mansabkii uu huwan yahay wali oo muddadiisu way dhamaatay laakiin de ceeb ay ku tahay qarankii buu matalaya marka arrinka aad iyo aad ayay fool xumo ugu tahay qaranka iyo dawladnimadaba runtii markan de madaxweynaha mandate noo ma haysto in wada hadalo Soomaaliya oo de la furo oo run ahaantii aki gudoomiyuhu mowqifka cadeeyay ka xisbi ahaan xitaan taaganahay oo xisbiga u cilaad u soo baxo waan xidhaynaaba wax wada hadalo Soomaaliya inaan ayna dhaxmaraan laakiin mandate bama haysto waayo baarlamaanka kama haysto xisbiga qaranka kama haysto marka taasna waa taa marka Muuse waxaan leeyahay oo meereysiga naga daayo madax doorashada madaxtooyada dalkan ayun baa ka qabsoomaysa mid kale qabsoomayso wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka Soomaaliga telefishinka CBA Hargeysa.
واو اسبوع كيسو في عايز احيان وكيشي سما ما شاء الله صح ما عادوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها